islaamahan ka maqli jiray adigoo harsan waaya ma lagu hargalay marka wadaad baba maalin dhowato wudhwudhiga helayo inaan horeba weligay u arag marasi ninkan anugu ma aqa ninka al khaliif la yaha ma ninkan aha anugu weligay hore uma arag laakiin wuu maahmaahaayo maahmaahaa islaamuhu yaqaan madan caawana hadduu tan maqlaayo maxaan sheegay